tani waa shirkad badanka dadku aanay weligood maqlin waxayna shirkaddani si dhab ah u maamushaa adduunka oo dhan badanka bangiyada Mareykanka ayay kantarooshaa BlackRock waxay leedahay dhammaan shirkadaha ugu waaweyn ee daawooyinka sameeya BlackRock waxay leedahay guud ahaan miiryaha ugu badan waxay sidoo kale BlackRock kormeertaa ku dhawaad 10% saamiyada lagu kala iibsado adduunka oo dhan waxayna imika shirkaddani la wareegaysaa dawlado waxaan oo dhan waxay u ogolaatay BlackRock inay urursato hanti $10 trilyan ah waa trilyan BlackRock waxay maamushaa kala badh GDP-ga dhan ee Mareykanka waa wali ilaa xad dawladaha Mareykanka iyo Chinese-ku maanta ku tiirsan yihiin BlackRock si ay uga badbaadaan hoos u dhaca wuxuu aasaasaha BlackRock ahna CEO-gu ka tirsan yahay boardka golaha saamaynta ee xiriirada dibadda iyo madasha dhaqaalaha ee adduunka waa kelmadii Henry Kissinger ee cidda maamusha lacagta ayaa maamusha adduunka mana jirto taariikhda adduunka shirkad kale oo leh saamaynta intan leeg waxa waliba wali kale ah inay BlackRock ku gaadhay heerkan 34 sano qura gudahood laakiin ma rabtaa qaybta ugu cajiibsan waxa jirta sabab aad u maqli weyday shirkaddan taasoo xagga dambe ka cadaan doonta sababtoo ah kadib markaad daawato fiidiyoogan waxaad fahmi doontaa cawaaqibta adduun ee ka dhasha kantaroolida weyne BlackRock full-scale invasion, the likes of which we haven't seen since World War II, of Russia into Ukraine. And those high gas prices mean the cost of everything that needs to be transported is on the rise. haddaba marka sidee BlackRock u awoodo inay ku yeelato saamaynta intan leeg adduunka sidee BlackRock intay ka dhaqaaqday shirkad yar oo investment ku noqotay shirkadda ugu awoodo inay jirto abid haddaba si aan u bilowno waa inaan xoog dib ugu noqono si aan u fahamno sida uu Larry Fink u sameeyay BlackRock Larry wuxuu ka dhashay qoys lacag leh oo ku nool Los Angeles 1952 ilaa bilowgiisina wuxuu mar walba baahi weyn u qabay awoodda wuxuu sanadihiisii u horreeyay ku qaatay daba socodka barashada siyaasadda wuxuuna ka qaatay shahaadada digriga ee arrimaha siyaasadda jaamacadda UCLA haddaba wuxuu markiiba xaqiiqsaday inaanay siyaasaddu ahayn meesha awoodda dhabta ay taalo laakiin lacagta tahay isagoo taas raacaya wuxuu yaraan hadafkiisii ugu bedelay inuu barto ganacsiga bankinka iyo real estate-ka intuu college-ka ku jirayna Larry wuxuu ku dhex milmay dad lacag iyo awood leh taasoo ka dhigtay inuu xubin joogta ah ka noqdo gruubka sirta ah ee la yiraahdo Kappa Beta Phi waa gruub ay xubnihiisa ka mid yihiin Michael Bloomberg iyo chairmanka shirkadda Goldman Sachs Larry si buuxda uga faa'iidaystay xiriirdadan wuxuuna markii hore shaqo ka bilaabay waaxda damaanadda amaahda guryaha oo ku taal Boston waa banki maalgashi ah oo New York laga maamulo halkan ay ahayd meesha uu Larry isaga dhex muujiyay suuqa dhaqaalaha waayo isla markuu bilaabay shaqada Boston wuxuu Larry ka mid noqday shaqaalaha ugu mushaharka sarreeya isagoo soo saaraya in ka badan $1 bilyan wuxuu ahaa mid aan la joojin karin waxaanay u ekeedin loo dalacsiinayo CEO khabiir buu Larry ku noqday investmanadan aanay dadku si fiican u fahmayn siday doontaba ha ahaatee guushani kuma imanin qiimo la'aan muu rabin inuu u sameeyo lacagtan cid aan isaga ahayn marka wuxuu bilaabay inuu xidho bambo waqti ku shaqaynaysa oo keligii uun garanaya sida loo damiyo haddaba 1986 dhaqamadiisii ganacsiga halista ahaa iyo damaciisii way ka daba yimaadeen dhowr tareero halis ah kadib qalad weyn buu Larry sameeyay wuxuu khasaaray $100 milyan oo lacagtii bankiga ah bilo yar gudahood niyad wanaag iyo sumcaddii uu dhistay oo dhani way baabacday taasoo u sababtay in laga eriyo Boston waxay u muuqatay qorshihiisii maamulidda adduunku ahayd khiyaali yar oo uuna weligii gaari karin xagga sare siday doontaba ha ahaatee Larry kumuu dhiibayn awooddiisii sidan fudud wuxuuna beddelkeedii go'aansaday siduu masiibadan uga faa'iidaysan lahaa isagoo wacad ku maray in imika laga bilaabo uu sameeyo maarayn khatar kana fogaado waxyaabihii kale oo dhan markaa kadib markuu shaqo la'aan noqday isagoo 60 jir ah wuxuu Larry kooxaysi la samaystay qaar ka mid ah xidhiidhadiisii hore Kappa Beta Phi 1988 BlackRock ayaa la aasaasay iyadoon waqtiba ka soo wareegin wuxuu Larry sameeyay bangi muddo yar oo 5 sano gudahooda BlackRock waxay ka tagtay inay ku fadhido $5 milyan waxaanay ku fadhiisatay in ka badan $8 bilyan siday doontaba ha ahaatee ma ahayn wadadu mid mar walba siman loolan awoodeed baa soo baxay waqtigan oo ku saabsan ciddii maamuli lahayd mustaqbalka BlackRock waayo Larry wuxuu rabay qaybta ugu weyn ee shirkadda muu doonayn inuu cid la wadaago qorshayaashiisa ku saabsan maamulidda adduunka marka 1995 wuxuu ku cadaadiyay mid ka mid ah asaasayaashii oo la yiraahdo Schwarzman inuu kaga iibiyo saamigiisii $250 milyan waa saami qiimihiisu maanta ka badan yahay $12 bilyan laakiin ciyaarahan awood isku sheegashada ah kadib wuxuu dariiqii Larry Fink ee qabsashada adduunku noqday mid aan joogsi lahayn Larry Fink wuxuu noqday mid aad iyo aad u sii awoodaysan iyo tabaneeyihiisana ku xigtay laakiin haddana weli tani kumay filnin damaciisa haddaba hore waxaan u soo sheegnay bambo uu hore u soo sameeyay intuu Boston joogay waxaanay imika bambadaasi diyaar u tahay inay qaraxdo oo 2008 burburkii ugu weynaa uguna xumaaya ka dhacay suuqyadii dhaqaalaha adduunka Traders saying this is the craziest day they have ever seen in these markets. Veteran traders saying they've never seen anything like it. The movement in oil prices so fast. The most
serious recession in decades. And that means life, as most Americans know it, is about to change. arrinta ugu cajiibsanina waa in waxaas oo dhaniba ku jiray gacanta Larry Fink damaanadihiisa amaahda ee dhulka ayaa ahaa fiyuuska daminayay waxaas oo dhan maadaama uu Larry Fink ogaa inuu dhacayo khasaaraha 2008 maareynta hantida ay BlackRock diiradda sii saartay ayaa ka badbaadisay dhibaatooyinkii dhaqaalaha runtii masiibadani waxay Larry Fink u ahayd fursad waayo Larry Fink wuxuu ahaa ninka qurida hagaajin kara Wall Street dhexdeeda masiibooyinkan marka Larry isagoo isticmaalaya xiriir shakhsi oo uu la wasiirka maaliyadda Timothy Geithner wuxuu BlackRock meel ugu hubsaday heshiis aan tartan yeelan karin oo ah maareynta hantida bangiye badan oo burburay waqtigan qadalaasooyinka isagoo ka faa'iideysanaya masiibadan ku noqday ninka ugu awoodda badan Wall Street laakiin tani kaliya waxay ahayd Wall Street welina uma dhowin qabsashadii adduunka sidoo haddaba Larry Fink uu awooday xakamaynta dawladda iyo dhaqaalaha adduunka jawaabtuna waa inay BlackRock samaysay horumar kale iyadoo soo bandhigaysa nidaamka ETF-ska haddaba tan fahamkeedu yar adkaan kara laakiin ETF-sku waa nooc ka mid ah maalgashiga iyadoo lacag la gelinayo dhammaan shirkadaha hoos yimaada hal shirkad oo weyn waxayna maalgashiyadan cusub si weyn caan ugu noqdeen xasiloonidooda iyo soo celintooda faa'iidooyin wanaagsan darteed si aan la yaab lahaynna BlackRock waxay noqotay ciyaartooyga ugu weyn ee suuqan cusub iyadoo gaadhay meesha u sarreysa ganacsiga tana nuugtay lacagta meel walba iyadoo isticmaalaysa platformkeedan cusub ee lagu maareeyo lacagaha laga bilaabo bangiyada ugu waaweyn ilaa kuwa yaryar ee qaabilsan lacagaha howlgabka BlackRock gacan bay kula jirtay dhammaantood BlackRock waxay bilowday inay Kantaroosho wax walba waxay saamiyo ka iibsadeen dhammaan shirkadaha ugu waaweyn ee suuqa stockska macnaha haddii aad eegto shirkad walba weyn ay iska lahaynta ugu badan waxa hubaal ah inaad BlackRock magacooda ka dhaxelayso Larry wuxuu sidoo kale sii arkay awoodda uu technology-gu ku yeelanayo dhaqaalaha mustaqbalka waana sababta ay BlackRock ugu shubtay lacago aad u badan si ay u dhisto supercomputer kaas oo sahaminaya investmentada sameynaya lacago barnaamijkan oo loo bixiyay Aladdin wuxuu hanti ka badan 20 trilyan oo dollar u maareyn doona BlackRock faham ahaan 20 trilyan oo dollar waxay ka badan tahay gabi ahaanba GDP-ga dhan ee waddanka Mareykanka kadib waxay BlackRock u isticmaashay hantidan sii weynaynta kantaroolkoodii dhaqaalaha waxaanay imika si aan kala go' lahayn ula xidhmeen dawladihii sidii 2008 oo kale Federal Reserve-ka ayaa BlackRock u xil saaray inay u maareyso investmentadooda si ay uga badbaadiso hoos u dhacyadii coronavirus-ka waxayna BlackRock u tiirsanaantan u adeegsatay si ballaarinta boqortooyadoodii taasoo ka dhigaysa Larry Fink billionaire saameyn badan kaasoon kaliya awood aan hore loo arag ku haysan dhaqaalaha uune balse sidoo kalena awooddaas ku qabsaday adduunka oo dhan wuxuu kantaroolaa isbedelada dhaqanka siyaasadaha dibadda iyo bangiyadaba waxaa dhabarkiisa jooga oo ilaashanaya hogaamiyayaasha caalamka iyadoo BlackRock maamusha 10% hantida taala adduunka oo dhan waxay ininka BlackRock saamiya ku leedahay ganacsi walba laga bilaabo shirkadaha miidiyaha bangiyada shirkadaha saliidda iyo warshadaha hubka sanadihii u dambeeyayna waxay natiijooyinkii noqonayeen kuwo daran markuu Larry Fink bilaabay inuu kantaroolkiisii u ballaariyo adduunka waxyaabaha ay BlackRock si fiican ugu maamusho adduunka waxa kamid ah sida ay u kantaroosho miidiyaha iyadoo weheliso Vanguard waa shirkad maalgashi ku leeyihiin waxay BlackRock maamushaa 18% TV Fox ah 16% CBS ah 13% oo Comcast ah kuwaasoo laftoodu leh NBC MSNBC CNBC iyo Sky waxay sidoo kale leeyihiin 12% shirkadda Disney tani aad bay muhiim u tahay waayo waxay ka dhigan tahay haddii mid kamid ah shirkadahani go'aan ka gaarayaan siyaasadda shirkadda waa inay kala tashadaan BlackRock intaanay qaadin wax tallaabo ah waana la mid shirkadaha technology-ga waaweynina BlackRock waa hay'adda ugu weyn ee maalgelisa Google Facebook Twitter Amazon iyo qaar kale badan adigoo macnaha liiskooda maalgashiga shirkaduhu maaha mid dhammaad leh isballaarintoodan cajiibka ah darteedna BlackRock imika waxay kantarooshaa 90% miidiyaha taasoo iyaduna noqon karta sababta aad marna u maqli weyday magacooda waayo xakamaynta miidiyuhu waa tallaabo BlackRock aad muhiim ugu ah si ay u qabsadaan adduunka haddii ay cid walba xawaaqidta BlackRock ka samaysay hanti ka badan 9.5 trilyan oo dollar isweydiimo badan ayaa soo baxaya sida aad aragtano controlka BlackRock kuma koobna macluumaadka miidiyaha ku jira waxay sidoo kale haysataa xogta adduunka dhan dhaqaalihiisa iyo siyaasadiisaba sidaan hore u soo sheegayna waxaan oo dhan lagu sameeyay Aladdin taasoo uu Aladdin si sax ah u saadaaliyo natiijada investment walba laakiin su'aashu waxay tahay halkuu Aladdin ka keenaa macluumaadkan haddaba tani waa meesha ay arrimuhu aadka ugu noqonayaan la yaab waayo milkiyadda
BlackRock ee bangiyada, shirkadaha insurance-ka iyo shirkadaha ugu waaweyn ee social media dartood wuxuu alaadin haystaa xog aad u badan oo ku saabsan cid walba oo si ogaan ama ismoogaan ah ay BlackRock lacag uga gashay. maadaama ay qalabka sidan oo dhan u awood badan haystaanna waxay cid walba rabtaa inay qayb ka hesho hawshan. maadaama ay kantaroolayaan xogta sidan oo dhan u badanna BlackRock waxay imika kantaroolaysaa dowladaha, waayo BlackRock waxay xogtan isticmaali kartaa inay ku gilgisho shirkadaha iyo xataa go'aamada ay dowladuhu gaadhayaan. tusaale ahaan, BlackRock waxay ku guudaysatay helidda heshiis iyadoo baalmaraysa xeerarka bangiyada ee midowga Yurub. inkastoo heshiiskan leexsan iminka lagu samaynayo baadhitaan, tani waa hal tusaale oo ka mid ah ficilo badan oo sidan oo kale ah. daraasad uu 2016 sameeyay joornaalka dhaqaaluhu wuxuu qoray in shirkadaha maalgashigu sida BlackRock ay si dadban faragelin ugu sameeyaan shirkadaha ay saamiyada ku leeyihiin. waliba dhibtu intan way xumaanaysaa maadaama ay BlackRock saamiyo ku leedahay dhammaan shirkadaha ugu waaweyn sida guud loogu ganacsado. hoos u dhacyada suuqyada jira imika dartoodna waxay BlackRock iibsanaysaa ilaa xadka ugu badan ay ka karayaan guryaha real estate-ka, taasoo keenaysa in guryihii caadiga ahaa qiimahooda erka tagaan. waxay BlackRock macaashtaa markaanay bulshadu lahayn guryahooda laakiin karaysanayaan, waayo BlackRock waxay lacag intaa ka badan ka sii toojin kartaa dhaqaalaha markay sameeyaan bixinta deymaha guryahan si artificial ah. 2020 BlackRock waxay noqotay shirkaddii u horeysay ee ajaanib ah ee ogolaansho loo siiyey ganacsiyada hantiwadaagga ah ee dalka China. waxay tani ka dhigan tahay inay BlackRock imika maalgashan karto sidoo kalena saamiyo ku yeelan karta shirkadaha Chinese-ka ah. ma jirto cid og waxay BlackRock ku ballan qaaday madaxweyne Xi Jinping haddii ogolaanshaha la siiyo, laakiin helidii ogolaanshaha waxay imika BlackRock la shaqaynaysaa shirkado oo liiska madow ku daray Mareykanku. hal tusaale oo ka mid ah wuxuu ahaa maalgashi ay BlackRock ku samaysatay shirkad uu leeyahay xisbiga shuuciga Chinuhu oo la yiraahdo Hikvision. waa shirkad dowladda Chinese-ku qalabka security-ga iyo isgaarsiinta ugu samaysa shacabka iyo militariga. waxay sidoo kale caan ku yihiin xadgudubyadooda ballaaran ee ka dhanka ah xuquuqaha aadamaha. How do you think your facial recognition technology will change China? Everything happened in the public can be record. haddaba lacagtan lagu maalgelinayo China ma aha BlackRock lacagtoodii. badanka lacagtani waxay ka timid lacagaha howlgabka iyo xisaabaha bangiyada ay dadka caadiga ahi u dhiibtaan BlackRock. maadaama ay BlackRock kantaroolayso bangiyada, dadku war uma hayaan inay lacagtoodu galayso BlackRock iyo CCP. waliba taasi waa haddiiba ay xataa garanayaan jiritaanka BlackRock. isbedelkan cusub ay BlackRock ku fangaraynayso maamulka xirxiran ee China wuxuu ugala dhigmi karaa un dimuqraadiyadii reer galbeedka, waayo waxay tani awood siinaysaa maamulada xirxiran ee China iyo Russia. waxaanay kuwii kale ku dhiirigelinaysaa inay sameeyaan sidan oo kale, waayo BlackRock waxay maalgashadayaasheeda kula talisay inay 3 jibaaraan investmentadooda China. waxay tani balaayiin kale ku shubaysaa China iyadoo xumeynaysa xiriirkii reer galbeedka. qaybta ugu xumina waa inay China u aragto shirkadahan dhexdeeda ka howlgala inay yihiin qayb ka tirsan wadankooda, iyagaa leh mulkiyadda shirkadahan. bedelkeedana shirkaduhu siday rabaan bay ugu dhex dhaqmi karaan wadanka, taasoo dirinaysa xaqiiqda ah inay BlackRock haysato xogta adduunka oo dhan. TikTok xogta ay ururiso waxba ma noqonayso marka la barbar dhigo BlackRock waxay haysaa bangiyada adduunka oo dhan xogtooda iyo qaybshaqayntooda. waxay kormeertaa wadamo dhan. marka kordhin walbo lagu sameeyo maalgashiga Chinaha kuma arkayno koritaanka saamaynta BlackRock laakiin sidoo kalena waxaan arkaynaa sida ay China ugu dhex korayso BlackRock. ilaa bishii August 2020 kadib markii BlackRock loo ogolaaday ku biirida dhaqaalaha Chinese-ka, waxay lacag aad u badan gelinayeen shirkadaha Chinese-ka. dabcan computerkii Aladdin wuxuu arrintan u arkayay tallaabo macaash badan, laakiin waxa aan u arki karin waxa uu ahaa burburka qiyamtii reer galbeedka. noo arkayn in investmanadan waaweyn ee BlackRock ay sabab u noqonayso isbedelkan. macnaha yaa og intee in leeg oo kale ayay BlackRock maalgashan doontaa China, laakiin haddii koritaankooda sanadkii la soo dhaafay wax un laga garan karo, China waxay noqon doontaa qayb aad u weyn mustaqbalka BlackRock. si fiicanna u fahan, waxay tani yeelanaysaa cawaaqib aad u xunxun. haddii aan dhacdooyinkii hore waxun ka fahmaynana waxay u muuqataa inay BlackRock ku samaysan tahay inay marba marka ka sii dambaysa kantaroosho nolol maalmeedkeena, iyadoo Larry Fink isticmaalaya xiriirada uu la leeyahay hogaamiyayaasha dunida oo dhan, saamayntiisa weyna uu ku leeyahay dhaqaalaha adduunka iyo kursigiisa madasha xiriirada dibadda. waxaa keliya BlackRock ku samaysan tahay waa isballaarinta marka dabcan BlackRock ayaa go'aamisa masiirka adduunkeena, kaasay shirkadaha arxanka darani ku urursadaan awood ka badanta dowladaha, taasoo siyaasadda
sida bulshada aanu go'aamin codku laakiin uu go'aamiyo board investment oo ah oo imaamusho BlackRock iyagoo soo tabinaya dhaqan lagu majara habaabinayo bulshada si aanay u fikirin maskaxdooda iyo waxyaabo ka leexinaya xaqiiqda dabcan BlackRock waa taalo u dhaxaysa duni ay jiraan shirkado aad uga awood badan inay hoos u dhacaan iyo shacab awood la'aan lacag la'aan iyo fadhad la'aanba ah maadaama ay shirkado sida BlackRock oo kale ay iibsanayaan guryahoo dhan way saarbararinayaan lacagihii kana macaashayaan isku dhacyada iyo masiibooyinka waa sababta uu adduunku aad ugu sii tala qaybsamayo waa sababta shirkadaha aadka uga weyn inay khasaaraan ee u go'aaminayaan nolosha 2020 waayo hadda kuma hoos noolin siyaasadii suuqa xorta ah waxaan ku hoos noolnahay nidaamka hanti wadaaga ee taajiriinta